gudoomiyaha golaha shacabka, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, gudoomiyaha maxkamadda sare, golaha wasiirada, xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, taliyaasha ciidanka qalabka sida iyo saraakiishooda sare, gudoomiyaha gobolka banaadir, gobollada waaberi oo ah hooyada fanka soomaaliyeed, kooxda horseed ee fanaaniinta horseed, marti sharafta guud ahaan, guddiga qabanqaabada, kooxda bambeyda iyo bahda saxaafadda, marti sharafta guud ahaan ee na daawanaysa iyo dadka halkan jooga kulli waxaan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah mahad leh, Ilaahaygii halkan isugu kaa keenay caawa oo noo suurtageliyey in munaasabadan quruxda badan oo sharafta leh ee taariikhiga ah aan u dabaaldegno sanad guuradii 1999-aad ee ka soo wareegtay, maalintii gobollada koonfureed ay qaateen xorriyaddii ay ka qaateen dowladda Talyaaniga iyo midowga, gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ay ku midoobeen hal dowlad, hal qaran, hal calan. Waa maalintii beesha caalamku ay qireen Soomaaliya inay tahay qaran, calan leh, dowlad leh. Waa maalintii dhibkii aan soo marnay halgankii dheeraa ay dhacday dhimasho badan, dadkii xorriyadoonka ahaa dhaawac fara badan, dhaqaale badan uu ku lumay. Waa maalintii miraheedii ummadda Soomaaliyeed ay gurteen iyo guud ahaan dadkii halgamayaasha ahaa. Allahu naxariisto kulli intii soo halgantay oo naftooda usoo hurtay oo dhaqaale ku bixisay, weliba khaasatan dumarka oo dahabkooda u iibiyey, iyo qof kasta oo dhib u soo maray ay ku jiraan kuwo badan oo loo xirxiray. Yaa halgankan dheeraa oo qaatay 17 sano iyo ka badan, maxay ahayd fishinkoodu, aragtidoodu maxay ahayd? Halgamayaashaas caawa laga hadlay oo naftooda usoo huray, hadday ahaayeen kuwii waqooyi, gobollada waqooyi, iyo hadday ahaayeen halgamayaashii halyeeyadii gobollada koonfureed, waxay ka midaysnaayeen dhowr arrimood. Waxay ka midaysnaayeen gumaysi diid, waxay ka midaysnaayeen gunnimo diid, waxay ka midaysnaayeen quursi diid. In qofka Soomaaliyeed uu ogolaado in laga sarreeyo, in dowladihii Yurub ay ku heshiiyey inay Afrika yimaadaan, bacdama ay midaysnaayeen, iyagu way ku midoobeen inay Afrika yimaadaan oo u qaybiyaan qabiilo iyo dhaqamo iyo diimo ay u qaybiyaan, oo ay muujiyaan inay ka sarreeyaan ummadaha Afrikaanka ay u yimaadeen. Waxaa diiday halyeeyadeennii, waxaa diiday halgamayaasheennii ayaa diiday, waxaana mideeyey kuwii gobollada waqooyi ee wadaniyiinta ahaa iyo kuwii gobollada koonfureed ee wadaniyiinta ahaa, waxaa mideeyey inay diideen gunnimo, inay yidhaahdeen Soomaali gun ma aha, waa gob Soomaali. Qof kasta meel kasta ha ka yimaado igama sarreeyo, waa la simana. Caawa, waxaan u dabaaldegaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo awoodda midnimada ee leedahay, oo halgamayaashaas iyo halyeeyadaasi ay aasaas uga dhigeen intaan sheegay, oo ahaa inay diideen gunnimo, inay quursi diideen. Aasaas waxay uga dhigeen inay mid yihiin, inay midoobaan, inay u midoobaan cadowgaas ku soo duulay oo damcay inuu dhaqankooda bedelo, inuu luqadooda bedelo, inuu diintooda bedelo. Waxay u heleen wax ka duwan waxa isticmaalka uu ku shaqaysto, oo ah qaybi oo xukun, oo ku qaybi qabiil iyo qabyaalad, oo ku qaybi diin, oo dhaqan ku qaybi. Waxay u heleen midnimo
أود من لماذا مرك أود من لماذا وحسهلا معها من لماذا وأود أرسوي وحق من لماذا والدفاع عن ذاتك الله سوكد بكريم أنا لقول لباتين كريم ومدو هداي من يسنتهاي انت بدن ومدها بربراه إيه دلالك بربراه ما ها وحا بربريي إن لقول سو دولي وادعا إن لقول سو دوله وسيقاون لسوحوك شاكته وادعا لكن انت بدن ودمدا يومدها أدوك وحا لقول بربريا بوده هيدا لقى بربريا وحا لوي هلا داد كسوهر جيدا أما أشقية إن ومدن دي بديت أشقية marka midnimadu waxa weey aalad ugu horeysa oo awood dibadeed ka difaaciisa marka uradii halgamayaasha ahaa oo ay kamid ahaayeen SYL oo xoogeedu koonfur ahaa laakiin meel walba gaartay oo ay Soomaali joogto iyo SNL oo ahaa xisbiga ugu weynaa oo maxaa ku raahda ee gumaysidiidka ahaa ee waqooyi ka dhisnaa iyo USP iyo maxaan ku yiraahda NUF oo saddexdu waxay ka dhisnaayeen waqooyi oo waxay la dagaalayeen gumeysiga en maxaa lagu hayaa marka midnimadaas iyo xoogaas luuriyo waxa ay go'aan ku qaateen ku hayaan kala dambeyn iyo nidaam maxaa yeelay markii la yiri xisbi xisbigu waa inuu lahaado kala dambeyn iyo nidaam dadka u sheega oo ku baraarujiya ee ujeedooyinka ama purpose-ka ay u dagaalayaan oo ahaa inay ahayd inaysan Soomaali qursi ogolaanin Soomaali inaysan gumeysi ogolayn waxay ahayd aalada ama ujeedooyinka ay dadka shacabka Soomaali meel kasta ay joogan ay ku baraarujiyaan kala dambeyn iyo nidaam waxa intaas dheer inay ahayd xisbiyadaas oo dhan iyo halgamayaashii Soomaaliya soo maray oo aan sheegay xisbiyadaas magacyadoodu inay ka shaqeynayaan wax la yiraahdo dan guud iyo dan wadaag oo ah in ummada Soomaaliyeed ay qaran hesho in ummada Soomaaliyeed hesho gobonimo ay ku noolaadaan ubadkooda iyo jiilka soo socda taasaa midaysay dantaas guud ayaa midaysay waxa kale oo ahaa oo u shaqeeyay ay uga guuleysteen gumeysigii soo jireenka ahaa oo doonayay muddo dheer inuu Soomaali ku hayo isticmaalka waxay ahaayeen dad tala wadaaga oo tala wadaaga soo gaartay ilaa markii ugu dambeysay oo 19 sano maalintii calanka la saaray oo ay xoroobeen oo israaceen waqooyi iyo koonfur maxaa yeelay ummad markay tashadaan oo talada wanaagsan ee laga qaato macnaheedu waxay tahay kan talada dhiibay oo taladiisa la qaadan waa inuu tanaasul keeno tanaasulkaas waxaa ka mid ahaa markii wax la qaybsanayay gobolada waqooyi inaysan u imaanin ama u qaadanin midnimada inay xil ka helaan ee ujeedadoodu ahayd inay arkaan Soomaali oo mid ah Soomaali oo xor ah Soomaali oo qaran ah Soomaali oo calan leh Soomaali oo hal dowlad ay ummada Soomaaliyeed ay ku dhex nool yihiin markii ay ka waayeen waxay rabeen oo ahayd qaybtooda in la siiyo waa tanaasuleen laakiin tanaasulkaas wuxuu dhalay 7 sano ka bacdi in Allah naxariisteen Maxamed Ibraahim Ciigaal uu noqdo Prime Minister-kii matalayay gobolada waqooyi waxaana keenay tanaasulkii uu tanaasulay waa oran kareen haddii ay doonayaan annagu waxbaan isku darsanay laakiin ma yeelin maxaa yeelay waxay ahayn dad wadaniyiin ah oo runtii ka horreeya waqtigooda oo ujeedadooda ugu weyneed ay ahayd inay Soomaali xor noqoto Soomaali inay la tartanto caalamka taasaa waxay keentay marka Soomaali inay hesho sharaf iyo xurmo iyo ixtiraam iyo karaamo inay hesho oo muddadii aan midnimada haynay oo 30 sano ahayd aan ugu horreyna wadamada Afrikaanka ah oo aan ku caawinayn wadamo badan oo gumeysi ku jiray inay xoroobaan maxaa yeelay waxaan fahamnay awoodda ay leedahay midnimada in awoodda la ururiyo awoodda ay leedahay midnimada oo ah in la kala dambeeyo oo nidaam la sameysto awoodda ay leedahay midnimada in dan guud laga shaqeeyo
awood ay leedahay in tala wadaag la noqdo oo la isu tanaasulo taasa waxay keentay Soomaaliya inay muddadii ay mid ka ahayd oo midnimada ay haysatay inay Soomaaliya noqoto wadamada Afrika ugu horeeyay kana tilmaaman caalamka intaas oo aan sheegay waxay ku soo biyooshubatay kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyo qabki umada Soomaaliyeed oo ilaa hadda wali umada Soomaaliyeed qabkoodii uu sidii u nool yahay waa sax muddo waa burburnay dhib badan waa ugu dhacay waa la kala irdhoobay umadii waxaa ku dhacay qax iyo dhibaatooyin far badan laakiin sidaasay tahay waad arkaysaan umada Soomaaliyeed wali damiirkoodii Soomaalinimo iyo wadaniyadoodii wali waa nooshahay laakiin waxaa noo harsan oo kaliya inaan gaarno oo aan fahmno 19 sano la soo dhaafay waa aragnay midnimo waxaan ku gaarnay iyo waa aragnay kala qaybsanaan iyo qabiil iyo qabyaalad iyo burbur waa aragnay waxa ay noo dhintay dhibaatada noo dhintay su'aasha taalo waxay tahay 19 sano soo socda sidee Soomaali u ekaanaysaa anigu waxaan qabaa rajo fiican waxaan aaminsanahay Soomaali inay midoobi doonto in sha allah waqti ahaato waxaana gacmaha u fureynaa walaalaheenna Soomaaliland in ay ku daydaan aabayaashood ee dhaliyay gobonimada aabayaashood oo midnimada keenay aabayaashood oo sharafka Soomaali ay soo martay iyo magaci wanaagsanaa inay ku daydaan maxaa yeelay waxa xaqiiqa ah ummaddu hadday kala qaybsan tahay oo ay noqoto qayb naga maqan ee Soomaalida waqooyi ama Soomaaliland qayb naga maqan ay noqoto waa wax ka maqan marka inaan fiirino maslaxadda caruurteena iyo mustaqbalkooda inaan fiirino maslaxadda ummaddeenna iyo caalamka sida uu u dhaqaaqay iyo caalamka sida uu u shaqeeyo iyo wadan walba oo adduunka jira inay nagula dhaqmaan iyagoo midaysan oo aan kala qaybsanayn marka in aan noqono sidii awooyaasheen ama aabayaasheen ay yeeleen oo dalkaani ay xorriyad u keeneen ay u soo dhinteen ay dhiiggooda soo daadiyeen oo intii dhib ahaa ay u soo mareen oo markii ugu dambeysayna aan noqonay wadamadii Afrika ugu horreeyay oo xorriyadda qaatay in aan noqono kuwii taariikhda ku gala oo 19 sano kadib maxaan ku raahdaa ummadda Soomaaliyeed oo jiilkaas nool aynu ugu faanaan oo yiraahdaan aabayaasheen xorriyad bay keeneen dalkii waa naga burburay 19 sano ka hor yaa aabayaasheen dhulkay ka qaadeen midnimadii soo celiyeen dadnimadeen iyo sharafkeen iyo karaamadeen dib u soo celiyeen anigu diyaar waxaan u ahay inaan taariikhda ku galo in aan noqono kulligeen dadka halkan fadhiya mas-uuliyiinta ah oo aanu kula dardaarano dadka waalaheen oo reer waqooyiga ah ama Soomaaliland inaan ka tagno taariikh caruurteena uga tagno mustaqbal wanaagsan caalamka aan la jaanqaadno annagoo mid ah maxaa yeelay annagoo mid ah oo midaysan yaan la tartami karnaa caalamka dhinac walbaba haddii noqoto dhaqaale haddii noqoto horumar iyo haddii noqoto siyaasad laakiin annagoo kala dhantaalan annagoo kala maqan waxaan ku dambeynaynaa caruurteena sidii hadda ay yihiin inay qaxaan qaxootiye ay ku jiraan badda ay ku baaba'aan xoogaa siyaasiyiina ay ka faa'iidaan anigu ma rabo siyaasigaas inaan noqdo anigu waxaan rabaa siyaasiga Soomaaliya u horseeda horumar siyaasiga Soomaaliya u horseeda midnimo siyaasiga Soomaaliya u horseeda barwaaqo siyaasiga Soomaaliya u horseeda wada shaqeyn guud ahaan gudaha Soomaaliya iyo dowladaha dariska iyo caalamka qof kasta oo Soomaaliyeen waajib ayaa ka saaran inuu ka shaqeeyo midnimada Soomaaliya horumarku wuxuu ku jiraa midnimo ummaddu haddaysan mid ahayn wax kasta ay hayaan hadday tahay dhaqaale hadday tahay aqoon wax kasta ay hayaan waxba ka maqan mana gaari karaan waa taas tan keentay 30 sano Soomaaliya inay noqoto wadamada ugu liita caalamka wax kale ma ah waa kala maqnaasha haddii ummadda ay isku soo noqdaan oo ay walaaloobaan oo gacmaha isqabsadaan oo midnimadii awooyaasheen ama aabayaasheen ay keeneen aan bilaawno hadda aan ka shaqeyno waxaan hubaa Soomaalidu waa dad
aad iyo aad halabuur u leh waa dad firfircoon waa dad isku mid ah aan waxba ku kala duwanayn waxaan hubaa muddo yar gudaheed inaan ku soo kaban doonno hadduu ilaah yidhaahdo qof walbana inuu istaago ee maxaan ku raahda midnimadaas iyo horumarka dalkeenna wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu